madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen cutubyo dhibbo ah oo ka soo baxay dugsiyada tababarka jadiidka ee Darar Weyne cutubyadaasi oo ka mid ah ciidamada qaranka Soomaaliland ugu horeyna madaxweynuhu waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee halkaasi ku sugan isagoo kormeeray xeryaha ciidamadu ku leeyihiin gudaha Darar Weyne isla markaana u kuurgalay habsami u socodka tababarka kala duwan ee ay ciidamadu halkaasi ku qaataan munaasabadani qalinjabinta ciidamada qaranka Soomaaliland oo muddo 6 bilood ah tababar ku qaadanayay ayaa waxa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirada wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka warfaafinta mudane Ciise Axmed Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Cabdillaahi Faarax guri barwaaqo abaanduulaha koowaad ee ciidamada qaranka sareeyo guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax ahna kusimaha taliyaha ciidanka qaranka saraakiil iyo saraakiil ku xigeenno ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliland iyo macallimiin iyo madaxda dugsiyada tababarka ee Darar Weyne waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo lagu bogaadinayo ciidamada tababarka dhammaystay laguna amaanay macallimiintaasi iyo cid kasta oo tababarkaasi gacan ka geysatay taliyaha dugsiga tababarka jadiidka Darar Weyne gaashaanle sare Aamir Siciid Diiriye oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday heerarka kala duwan ee dugsigaasi soo maray iyo horumarka uu gaadhay waxaana uu amaanay ciidamada cusub ee carbiska dhammaystay wuxuu qaatay tababarkii jadiidnimo ayuu qaatay raggan waa rag uu adkaystay dhabarka u dhigay waxay muujiyeen geesinimo bishibileen adkaysi iyo wadaniyad dheeraada mudane madaxweyne waxaan leeh kulleedu maanta kulleeda qaranka waxay lamid tahay kulleedaha adduunyada ay ka lamid tahay kelidayna maan dhisine gacanna waa lagu siiyey waxay ciidanka ku kordhiyeen dhiig waxbarasho isbeddel bay sameeyeen waxaan halkan ka cadaynayaa kontaroladii aanu samaynay iyo ee aanu ku kontaroolaynay waxbarashada ee togaanka tababarka wakiilka nooga ahaa in ciidamada halkan jooga mudane madaxweyne guteen waajibaadkii loogu talagalay waxay muujiyeen inay yihiin dhalin u diyaara difaaca dalkooda madaxweyne waxaa sharaf iyo maanta inaanu halka joogno u xulayno dufcadan quruxda iyo sharafta iyo hanaanku ka muuqdo ee dhammaystay tababarkoodii kulliyaddan aynu joogno maanta Darar Weyne waxaan u malaynayaa nin jilicsan oo dhammay iska haray ragadeeg bahalay ku soo haray halkan kulliyaddan iyo tababarkan waxaa loogu faray in rag lagu kala saaro ninkii aan ka baxayn iyo ninkii aan tamartiisu ahayn aan ciidanka u qalmin waa la saaray waana haray intana waa raggii aanu isleenahay ciidanka iyo qaranka waxbay taraya madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horreyn dufcadda ka tirsan ciidamada qaranka ee maanta qalinjabiyey bogaadiyey waxaana uu tilmaamay in ay yihiin xoog cusub oo ku soo biiray ciidamada qaranka isagoo ku sifeeyey waddanta guud u dabran mar walba wasaaradda gaashaandhigga wasiirkeeda taliyaha ciidanka abaanduulka iyo hoggaanada oo dhan dhammaan ciidanka qaranka meelu joogaba gutooyinkiisa iyo salagyadiisa saraakiisha saraakaad xigeenka iyo dableydiisa dhammaantood waxaan ku hambaryeelaynaa hawsha culus ee qaranka u hayaan horta maanta waxaa bilowdeen nolol qiimo iyo qaayo leh nolol sharaf leh nolol taariikh leh oo qof waliba aanu heli karin waxaan idin rajaynayaa in intiina badan aad soo gaadhaan dhammaantiin insha allah wixii aa ilaahay u daayo kulleyda saraakiisha saraakiil xigeen in badanna ay soo gaadho layli sakaan in badanna ay gaadho abaaduug in tahabara ay gaadho akaadimida hogaamta leadership oo yara halka laga dhisi doono waqti uun ku xigi doonta tanad ilaahay aa waxaa kubadinayaa saraakiisha u dhowradeegay ee duruufahan ku abuuray kulliyadaha kala duwan saraakiisha da awal bare ee laga yaabo noloshoodii intay noolaan konton sano 6 sano inay qaranka hadda anfacayeen jabhadnimo ciidan hore dagaalo kasii horreeyay kuwa intaaba daafac qaran oo laga yaabo badankoodu loo dhaawac yihiin hawsha iyo taalla ee ciidadu qabtaan dagaalka kulama darka waa daafacisa horumarisa darkiina marka ciidanku halku joogo baa wax ka qabtaa xooggiisa aanu la fadhiyin wax ku soo saara wada dhisiya ceel qodiya dad u gurmaya tabaaraysan
إنه يتصارع في عرب عربي كان غدير سيد برشيد الواقع إيوه يسادت خلصوا هذا هجامته وعرب محبط إيوه وراء رتجينه أي هجامي في عفريل أي تاريخ برسان كوا مارنا مدحوني موسى بيح عبدي أي جري تقال كان واحد قرانين بايب سكع بايو أمور يجي تقال عرب وارد قوس مارين أو كرسي قال مسكر روحية أي برا هلا تقال قوس وارد سوق الترسين أنا ويا رب أنا تقال قوس هذا وكذا لنا حد كان دافع نك ورمو كان يهد قال حقوق اخيه سو دورن يورا ادا وركه روم كو انا وصلت جوجل مي تعال نود لك دور هنا حد كانوا دافعينا بدري احمد محمد بدري صغر تلفزيون كعالمي بدا 24 تي في هرجيسا.